toddoba askari oo u dhalatay dalka kongo ayaa lagu xukumay dil toogashaha kadib markii lagu eedeeyey inay fulaynimo u muujiyeen cadowga askartan ayaa dafiray eedeymaha loo haysto waxaanay qareennadoodu ay sheegeen inay rafcaan ka qaadan doonaan go-aanka maxkamadda sida ay sheegeen maamulka gobolka kifu laba qof oo rayid ah ayaa ku dhintay afar kalena dhaawacyo halisa ayaa soo gaadhay intii uu socday shirkan uu sababay falka cararka ah ee askarta xeerelaalinta ayaa ku tilmaantay inay haayeen fulayaal kumanaan qof ayaa dhowaan ka qaxay guryahooda goma iyo minovia iyadoo fallaagada m teny trena ay si tartiib tartiib ah usoo wajahayeen magaalada misisi ee galbeedka bishii nofember maxkamad militeri oo ku taalla goma ayaa saddex askari ku xukuntay dil toogasha a kadib markii lagu helay inay ka carareen dagaalka intii uu socday dagaaladii m ti xukunka dilka ah ayaa weli ka socdaa jamhuuriyada dimuqraadiga ee kongo hase yeeshee markii ugu dambeysay ee la fuliyey waxay ahayd labadii kun iyo saddexdii waxaana sir niyadsami ah loogu bedelay xabsi daayin mkhtar mal calian t v